الله قاعد كان هاي صدر يو سد حقف كل هذا قال جعل كاهي يدي قال جعل كاهي مركي ليش كساس لو فيريي وعلى يرتين وقال جعل نجاب حيا نبضونه إيه هوين السويم كل اللي هو قبته مجلد مقدسه أيا سي كل اللي هو حي كده هلن مسق ما سق أي شيء جن إن لجو سميه هاي الصومالية ده أو لجو هريستاجي لوك تي جناسي أو أي كل هيدا كنيستا قادكا ميروغا بدها ودنك الصومالية حبيبه عبد علي أو رخصت وهيستاه كنيستا قادكا ميروغا كان مدعى دلدة قادو لياشا أيا شكتي إن سند وهربا أي عزبوني سيسو شتي جده جناسي oo ay qaadatay 2013 isla markaana ay bixiso lacag dhan 2500 oo dollarka Mareykanka waxa ay tilmaamtay in ay qayb ka ahayd dalada Mirowga isla markaana nambarka koowaad ay ka ahayd keenista qaadka wixii ka horeeyay markii la joojinayay keenistiisa xilligii dawladdii madaxweyne Farmaajo balse haatan oo dib loo furay keenista qaadka laga lahalay booskii ay ku lahayd keenistiisa xilli ay shaqeysanayaan dadkii iyada la midka ahaa waxaan ka mid ahaa dalada qaad ka miro company 33 ilsiyaan ahayn 33 ilsi 12 ilsi way shaqeysanayaan anna daaqada laga saare dalka iyo dadka waxaan dambiyoon ka galaa rabaa waa qodob qodobka labaad madaxweynaha xasan sheekh maxamuud asaa wuxuu dhigi jiray dunida heshiis ah soomaalo heshiis ah xasan sheekh maxamuud wax lagu masuqmaasuqay halkaas ka cadeey كليب كان وكليب كي لبات عد كي هذا هوري ودقي ستنا هذا واكن كي لبات واي هذا وكسو جارو هذا الدنيا ده هالشيء سامارو هالشيء سدهاي حاس شق محمود وحي اللي هو تارق ده يستي هل كاس كسو عدي هوين كي كسو قيب جلي كلنك أي شيء جاي إن دولة الفدرال كي الصومالية جارهان مدحوينها الجمهورية ده لو جب هاي هاي عدالة الله لو جنع سجع حبيبه أو أي كتير سنين قويس كذا مركي يو كواد والميديا سو استاجة waxaan ka rabaa sida ugu dhaqsiya badan inuu igu soo istaago anshuur ma bixisa leedhiima saddex sano ay magne diyaaradii mirowga shaqtigayga waa liiga anshuuray muwaadin Soomaaliyeed ina aha isku maleeynay laakiin markaan fiiriyay xamaasadii mirowga markii la soo fasaxay waxaan fiiriyay in aanan muwaadin Soomaaliyeed ahayn waxa li ugu musuqmaasuqana saacadaan la taagay ama garanay Soomaalida kala waa shaqeysanaysa wixii ana leegu reebay oo leegu beegsaday Xasan Sheekh Maxamuudow waxaan ka rabaa madaxweynayagii oo ina sida ugu dhaqsiya badiga soo jawaabta Soomaalida kala waa shaqeysanayaan ilmaan ka korsana masaakiin aanahay waa shaqeysana anshuuran ka way dhimeysid waxaad halaysid dhimeysid dambiyaad gashay dhimeysid faranka hayaa dhimeysid waxa uu laygu musuqmaasuqo leega reebo dadweynii intaas waxaan rabaa madaxweynahayga iyo sharaf salaahay inaad iga soo jawaabto sida ugu dhaqsiya badan cabashadeed waxay tahay xabiib abd cali oo walaashay oo saaxiibtay oo 13 sano la shaqeysanay haddana inaana wax shaqo haysan nala musuqmaasuqay qabiilna ku fogeey waxba aan loo qaban 33 diyaaradood teeni laga reebay haddana aan baaga muudanahay waxaan hayna aysan jirin maal walba aan taaganahay marka jaal madaxweyn waxaan ka codsanaynaa inaan shaqadeena wax ka qabato waayay ma sharcigan istaankan aniga ku taagneen dad muslim ahaanahay anaga dhibaato ma wadno muslim dhibkiisa ma wadano inaan shaqadeena noola fasaxo walaashay macaan horsocodka noo ahayd iyada waxna siinaysay iyada wax naga qaadanaysay inay gacmaha naga dharbaaxaan dadka oo ayaga shaqaystaan anaga aan gacmaha naga la lootay diyaaradeen la baakimo mudan madaxweyn lama qabato nabadoonadii ka soo qayb galay kulanka ayaa dhankooda sheegay in beeshooda halkii lug oo ay ku lahaayeen ganacsiga qaadka laga hor istaagay dalada qaadka wuxuu ahaay 33 qof kaliyada gaal jacalka ahayd iyadii gaal jacalkeed markii liiska saas loo fiiriyay waxa la yirtay waa gaal jacal naga bixiya wax la qarqarnayna maahan waxaan rabnaa marka cid kasta oo qusays arintaas iyada annaga wax badan hadaan nahay gaal jacal ama sarisoor aan magaalada muqdis ku dumanay dad badan baa noogu maqan cid ilaa hadda noogu soo jawaabtay oo tiri qofkaas dilay ma jirto anshuurti sanadkii 2500 ay baxsi waaye qof aad anshuurti kambanigiisa xisaabtii dawladda Soomaaliyeed ku lahayd la siiyay dibdeystar aan ahayn bulshada dhibin waxay loo reebay anaga ma ogin
waxaad ku reebteen soo cadeeyo waxay lagu reebay hal soo cadeeyo Habiibow Cabdi Cali ayaa ka codsatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu wax ka qabto cadaalad darada looga hor istaagay ganacsigeeda madaxweynaha marka waxaan ka codsanaa sharaf leh inuu xaqaygii muwaadin Soomaaliyeed aan ahay sharciyagaasan wataa leemalaha sharci ma wadatid leemalaha sharciga qabada hor istaagsan leemalaha muwaadin Soomaaliyeed ma ahid marka waxaan ka codsanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu dhaqsiyaha badal inuu shaqadeeda fasaxo ذكري أحمد موسى تي في قشبلة مقدشو